waxaan jeclaystay anoo war badan wadin ee ilaahay barakee anigu kulli hadaan madaxiin ahay oo shalay ay doorateen dhankayga ducaan baa u maartaa ya ayu mudan tiin waan anii duceynaa inaan isoo duceeyaa insha Allah waas kulayna samaa hormar maxaa lagu gaaraa shacab iyo madax isku duceynayso laakiin laba isin kaari meesha ma barka ka dhalan marka ana dhankayga ducaad ka mudan tiin waan ogyahay jaridaynta dibka haysto biyaha inaan hadda maartaa oo ceelki niga halaabaan ogyahay qol islaamic relief oo kuna daraashin keen hayaan inay imaadaan oo ceelki wanaajiyaan oo ceelki la hagaajiyaan waan ku tala jirnaa mar aan lacag yar soo dirnay oo aan dhahnay hagaajisna way jirtay laakiin waqti fatahaadka ee biyaha badan imaadeen oo hata ceelki la gaari waayay haduu ilaahay yiraahdo maanta dawladda aan ku fadhino kulli inaad biyaha sayto sida ahaayeen inay ka sii fiicnaadaan ma ogi inay halaabaan looma fadhiyo biidnillaah anigoo ilaahay maarta kaalmaysan oo ilaahay soo dhigan marka waan ogyahay maxaan ku fikirinaa kaantiimaha biyaha laga dhaansado inaan badino maadaama buulooyinka ay maarta dadkii u badan yahay inaan kaantiimaha badinaan ku fikirayna midda labaad maxaan ku fikirayna oon rajaynaynaa sitiimarkan wuuna kormaraa guriya yar ma ogi guriya badan ma qabo sitiimar soomaa marka maxaan ku fikirayaa qodobka labaad arinta sitiimarka inaan guriya badan aan ka dejino proposalkeedana waan geeyay mashiimaha MCA-gana waa iska warhaynaa inaan isla imaano ahayd insha Allah haduu ilaahay rabo ma suurtagelin laakiin maanta anaa intu soo orday maadaama aan si qiflad ee ku imaaday isagana kulley mar walba wuu joogaa salaantiisana waad ogtihiin waana wada shaqaynaynaa si fiican labada arinta biyaha ah iyo arinta sitiimarka waan ku raataaganahay wayna hagaagi doontaa biidinillaah insha Allah isagana TV xagga kaantuba ka riixayaa anigana wixii ra'yi tale intaas oo jeer aan conference galnaa u maleeyaa ragga committee-da nii xil saarnaan jiray oo arrinta biyaha ah aan iska wareysan labada arrin aad baan ugu daba taaganahay midda saddexaad waa arrinta tacliinta iskuulkan jaridaynta secondary leeyahay waan ka warhayaa dhibkiisa hadda maama ay u dhahday ilmaha soonka la gelahayo oona sii socdaan laamida soo socdaanna dhibkooda muxuu tahay maxashimuha la galbo wixii aad ka geysan lahayd aday ku jirtaa iskuulkii hawa loo sii socday hana laga sii socday laakiin isaga naftiisa la tagay inay dhismadiisa iyo akhriskiisa la hagaajiyo waa ku aan maarta ku riyaaqayno oona ku rajaweynahay maanta horti inaan taagan yahay umalihi aniga maxashimuha MCA-ga intaan isla fariisanay iskuulkan magacan aan ka bedelno noocan u yaalnan aan ka bedelno magacan kama wadi maxaan ka wadaa wejiga uu leeyahay aan ka bedelno fence aan u hagaajino aan macallimiintii meesha aan ku soo badino ilmihii aan u hagaajino noocay ku tagaan basaridooda si fiican aan ugu shubno maxaan rabnaa markay shantan meesha ku dhamaato iskuul loo soo imaanahay oo natiijadiisana wanaagsan inuu noqdo oo loo soo haajirayo si fiican loogu imaanahay insha Allah duleera jaridaynta secondary school saasaan ka dhigaynaa duleera marka sanad iyo muddo lix bilood ma hadda xilka ahaynaa dowladdina culays iyo caqabasho iyo sidii la rabay umay fakanna haraka kulli nin walba ninkii bacshara ku jiray ninkii miyi magaalo joogaba nin walba meesha uu joogo ooga warhayaa maarta culaysaas ka jiraan laakiin maxaan rajaynaynaa lama rajabeele maxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan gudihiisa inay arrimihi isfurfuraan oo isbedelaan jaridaynta waa ogyahay waa magaalo dhaqaale fiican yaalla ahaan jirtay culaysaas ka jiraan waan ka warhayaa ilmadeer maxaa lahay goosha iskaga warqabtaa maxaan maanta meeshan u imaaday khudbo dheer maaha inika orax sii taagnaad ina oraxna sii joojiye maaha labada meel aan ii sheegay tacliinta saddexdaa meel tacliinta iyo biyaha iyo sitiimarka taas waa igala xisaabtamaysan insha Allah haduu ilaahay raado iskuulladana haduu ilaahay raado dhallinyarta soo apply garaysa basari soo apply garaysa sabtiga haduu ilaahay raado waan bixinaynaa lacagtaasayto ilmihii waan u qoondaynaynaa insha Allah haduu ilaahay raado ilma aan u akhrinahayno macallinimo iyo takhtarnimo laga wada bixinayo boqolkiiba boqolna waa jiraan ilmihii maarta taas akhrisanahayaan iyagoona si gaar ahaaneed yaan u fiirinayna insha Allah marka maanta khudbo dheerna uma talagelin meelo badanna waa liiga sugu hayaa raalli ahaada ilaahayna maarta hani barakeeyo nin walba meesha uu joogo ilaahay ha ku barakeeyo ilaahay ku dhaqaaleeyo waan la socdaa sidan aan meeshan ugu kulmay jannad ilaahay nagu kulmiyo waalidiinta inay naga hormareenna ilaahay qabriga u waasiciyo annagana khaatimada ilaahay nagu wanaajiyo ceebta ina ilaahay asturo ceebta waalidiinta ina ilaahay asturo ilaahay soonkana u socono ku barakeysan ilaahay nooga dhigo ilaahay camaasha aan qabanno ilaahay subxaanahu wa tacaala kii naga aqbalo ilaahay naga dhigo acmaal ilaahayna waafajiyo marka intii iscafiso maxaa leh walaal xiqdi ama xoolo yari ama xabaalbadi walaal iscafi ilaahay naga dhigo walaal iscafi ilaahay naga dhigo madax baarayaal ee oo tolkii u roon ilaahay naga dhigo tol wanaagsan oo hoggaansan oo hoggaanka ogolna ilaahay inagana naga dhigo khaatumada ilaahay noo wanaajiyo jannada ilaahay noo aanu kulmiyo intaasaa duco iga tahay maxaa